dadka geela leh xulaha leh waxaan u sheegaynaa in dulqaadkii uu dhamaaday maanta oo kaliya ta 204 neef oo geela ayaa saaka magaalada gudaheeda laga soo qabtay sida halkan ku arkaysaan ama halka loogu tala galay geela in lagu hayo geela muddo badan aan halkan ku haynayna lagu hayo loogu tala galay ku xareysan ayaa saaka oo kaliya ta magaalada dhexdeeda laga soo qabtay welina geela uu soo socdaa shaqaalaha ku hawlan inay magaalada geela dhex taaqayo soo ururiyaan waxay sheegayaan hadda oon halkan taaganahay in geel kale oo badan la soo wado dadka geela leh xoolaha leh waxaan u sheegaynaa in dulqaadkii uu dhammaaday oo la gaadhay xilligii qofka xoolaha lehi uu dhuldaqsimeedka magaalada ka baxsan uu geeliisa geysan lahaa magaaladuna ay magaalo u noqon lahayd si marka loo qabto shaqada wanaagsan ee magaalada laga wado ee dib u habaynta dib u nidaaminta iyo cagaaraynta isugu jirta si shaqada loo qabto shaqada waxaa ka horeysa in marka hore geelu uu ka baxo magaalada dadka reer Hargeysana waxa faran hadday rabaan magaalada noocaasa inay samaystaan inay gacan ka geystaan oo shaqaalaha dowladda hoose marka ay geela magaalada dhex taaqaya soo qabanayaan iyo ciidamaduba dhibaato badan baa mararka qaarkood soo gaadha shacabkii naga rabay in magaalo qurux badan oo cagaarayn loo dhiso ayaa haddana mararka qaarkood waxay difaacayaan qofka sharciga ku gafay ee magaalada keenay geeliisa haddaad tahay qof xoolo leh magaalada guriga ugu kooneeya geelaagu hadduu soo dhaafo dacalka magaalada guriga ugu kooneeya hadduu soo dhaafo sharci ku qabanayaa jira annagu dhib kulama jeclin kulamana doonayno walaalow geelaaga geyso meesha loogu tala galay ee dhuldaaqsimeedka magaalada uu ka reeban yahay xeerka ayaana sheegayaa ganaaxyada kugu waajibaya iyo marka geelaaga lala wareegayo si aanay marka uba dhicin inaad xoolahaaga lala wareego oo sharcigaa lagugu qaado marka horeba geelaaga magaalada ha keeni geed kastoo guri ku horbeeran qof baa ku tabcay muwaadina lacag ku bixiyey biyo ku shubay doonaya inuu ka qayb qaato magaaladan say u noqon lahayd magaalo qurux badan oo cagaaran qofkaasi ma mudnaa in geedkiisa lacagta badan ay ka gashay weliba qofka geela lahu waxaan kuu sheegayaa hadday hashaadu kula qaali tahay geedka guriga koor yaallaana qof buu hal uga dhigan yahay hadalkan maanta oo ah kii ugu dambeeyey waxaa jeedinayay qofkii maayarka ka ahaa magaalada waxaa hore kuula hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka agaasimaha arrimaha bulshada agaasimo waaxeedyada xogayaha dowladda hoose maayir ku-xigeenka halkani waa halkii ugu dambeysa weeye xoolahaaga magaalada ka cisho waa mamnuuc geelu inuu magaalada soo galo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.